kusoo dhawaada warka subaxnimo calan sidamaydi iyo fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudda wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo talaada ah khudbo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maxaa ku qarsoon qorshaha qoorqoor ee dhexdhexaadinta farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka isla markaasina khayaano weyn ayuu ku samayn rabaa musharaxiinta asigoo la safan madaxweyne farmaajo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo xalay la kulmay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa doonaya inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne farmaajo iyo musharaxiinta ka soo horjeeda isla markaasina sida weyn u mucaaradsan madaxweyne farmaajo ama filla soomaaliya xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in qoorqoor oo habeen ka hor kulan gaar ahay la yeeshay madaxweyne farmaajo agaasimaha nisa iyo ra-iisul wasaare roble isla markaasina musharaxiinta u sheegay inuu doonayo waanwaan uu isagu isu xil saaray si xal loogu helo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka 2021-ka madaxweynaha galmudug ayaa u sheegay musharaxiinta inuu isaga goostay inuu dhexdhexaadiyo oo kulan isugu keeno labada dhinac laakiin jawaabta musharaxiinta ayaa noqotay inuu mowqifkooda cad yahay ayna hore ugu caddeeyeen warmurtiyeedkii shirkooda ee ka koobnaa 18 qodob waxayna ka dalbadeen madaxweyne qoorqoor inuu damaanad ka soo qaato madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin tallaabada uu qaaday madaxweynaha galmudug qoorqoor ayaa imaanaysa iyadoo uu ka mid yahay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee madaxweyne farmaajo kala shaqaynaya in dib loo soo doorto taasoo shaki gelin karta kalsoonida lagu qabi karo waxayna ku soo beegantay iyadoo ay socoto waanwaan uu wado madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani oo arrintaani si toos u soo farageli dadaalka uu wado madaxweynaha puntland saciid dani ayaa la sheegay inuu axmed qoorqoor ku dhaliyey inuu deg deg waanwaantaani u bilaabo maadaama musharaxiinta mucaaradka intooda badan ay isku beel yihiin qoorqoor ama qaarkood ay ka soo jeedaan maamulka galmudug lama oga inuu guulaysan doono qorshaha uu wato madaxweynaha galmudug laakiin wuxuu yimid xilli beesha caalamka ay dhinaceeda bilowday dadaal lagu dardargelinayo heshiiskii doorashada qoorqoor oo u janjeera madaxweyne farmaajo ayaa shaki laga qabaa inay u qarsoon tahay in madaxtooyada u adeegsanayo kala furfurista musharaxiinta mucaaradka islamarkaasina macquul ay tahay in musharaxiinta uu kala furfuro islamarkaasina kala dhantaalo si kastaba ha ahaatee musharaxiintu arrintaasi si weyn ugu foojigan ayaa og in madaxweyne qoorqoor uu doonayo in madaxweyne farmaajo 4 sano dib u soo laabto dhinaca kale kenya oo jawaab rasmi ah ka soo saartay go'aankii dowladda ku soo ceyrisay safiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda kenya ayaa qoraal rasmi ah ka soo saartay go'aankii dowladda soomaaliya ay doraad ku ceyrisay safiirkii kenya u fadhiyay muqdisho uguna yeertay keeda nairobi joogay dowladda soomaaliya ayaa kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya iyadoo u adeegsanaysa axmed madoobe inay carqaladayso doorashooyinka qaranka soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda kenya waxay sheegtay inaysan xiriir rasmi ah mid qoraal ama mid af ka helin dowladda soomaaliya taasi oo la xiriirta in safiirka kenya ee soomaaliya lucas tumbo wadatashi loogu soo dira nairobi si kastaba wasaaradda waxay sheegtay inay ka war heshay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya oo arrintaasi la xiriira kaasi oo ay sii daayeen warbaahinta qaranka dowladda kenya waxay si qoto dheer uga xun tahay ficilada nasiib darrada ahi ee u muuqda inay qaaday dowladda soomaaliya kaasi oo ay uga codsatay safiirka kenya ee soomaaliya lucas tumbo inuu dalka ka tago oo uu wada hadal ugu soo laabto dalkiisa ayaa lagu yidhi qoraalka ficilka waxaa saldhig loogu dhigay eedeymo aan sal iyo raadba lahayn oo ku saabsan faragelin socota oo kenya ay ku samayso arrimaha gudaha soomaaliya dowladda kenya waxa ay ixtiraamtaa oo ay ilaalisaan mabaadiida caalamiga ah qarannimada madaxbannaanida siyaasadeed iyo sharafta dhuleed ee dhammaan dalalka gaar ahaan kuwa afrika ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda kenya ayaa sheegtay inay ku celinayso taageerada ay u hayso tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee la xiriira fulinta tuub siyaasadeed ku saabsan siyaasad loo dhan yahay oo ay ku jirto heshiiskii sebteembar ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka gaareen hannaanka doorashada waxay intaasi ku dartay inay ku taageerayso dhammaan shacabka soomaaliyeed raadinta ay ugu jiraan nabad iyo xasilooni loo maro diblomaasiyad ayada oo caawimaad ka geysanaysa dib aas-aasidda hay-adaha maamulka siyaasadeed dib u habaynta laamaha amniga ganacsiga kaalmada horumarinta iyo gargaarka bini'aadinimada ujeeddada dadaaladani ayaa ah in la kobciyo nabadda xasiloonida iyo daris wanaagga oo dhammaan qaadaya aasaas adagna u noqonaya barwaaqada siyaasadeed bulshada iyo dhaqaale ee dadka soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda kenya
xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo bilaabay baryootan iskuna dhiibay mucaaradka isla markaasina ergi culus u diray midoog musharaxiinta mucaaradka. Wararka laga helaya madaxtooyada qaranka fila Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo isku dhiibay mucaaradka isla markaasina uu kala diri rabo guddiyada doorashooyinka muranka badan dheliyay maadaama uu xaqiiqsaday inuu talada sii joogi karin isla markaasina arrinta ay cariiri ku noqotay. Madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa la taliyaasha ahi oo danta u run sheegtay ayaa ergo ka wakiil ahi habeennimadii xalay ahayd u soo diray midowga musharaxiinta qaranka si ay uga wada hadlaan isla markaasina heshiis loo dhan yahay looga gaaro khilaafka imanka laysu haysto isla markaasina doorasho oo xalaal ahi la wada qabto. Dadka siyaasadda ka faallooda ayay fajiciso ku noqotay iyadoo dagaal toos ahi lagu qaadin farmaajo in uu madaxweyne farmaajo isdhiibay, waxaana sugaynaa natiijada shirarka hadda ka socda Muqdisho oo laga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Isla markaasina farmaajo iyo tiimkiisa ayaa go'aansaday inay gebi ahaanba kala diraan guddiyada laysku haystay isla markaasina mid dhexdhexaad ay soo diraan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo canaan kadib aad ayuu u jilcay. Dhinaca kale, Soomaaliland oo xamar u soo musaafurisay xildhibaan musharax Mustaf Dhuxulow, ciidamada Soomaaliland ayaa saa kadib u siiyey xurriyaddiisa xildhibaan Mustaf Sheikh Cali Dhuxulow oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota 2021-ka. Soomaaliland ayaa lagu soo warramaya in mas-uulkaasi ay ka soo musaafurisay magaalada Hargeysa wuxuuna ka soo degay magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa waxaa shalay lagu xiray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa kadib markii uu halkaasi ka degay. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in ujeedka safarka musharax Mustaf Dhuxulow uu la xiriiray kadib cabsimaad uu ka helay hay-ad laga leeyahay dalkaasi Jarmalka ama shirkad. Weli war rasmi ah kama soo bixin Soomaaliland oo ku aadan xariga iyo musaafuriska mas-uulkaasi oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xariga lagula kacay Mustaf Sheikh Cali Dhuxulow ayaa 24 saac ee lasoo dhaafay si aad ahay looga hadalhayay baraha bulshada ee internetka. Soomaaliland oo tan iyo 1991 raadinaysay ictiraaf ay uga go'eyso Soomaaliya inteeda kale ayaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana weli sidii la rabay u socon wadahadallada labada dhinac oo siyaabo kala duwan uga dhacay dalal dhowr ahi. Si kastaba ha ahaatee, Mustaf Dhuxulow ayaa laga soo masaafuriyey magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, xildhibaano ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland in uu si degdeg isku casilo. Kadib markii maanta uu buuq ku dhammaaday kulan ay lahaayeen baarlamaanka Puntland, ayaa waxaa xildhibaano ka tirsan maamulkaasi ay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland in uu sabab u ahaa wixii dhacay, waxaana ay ka dalbadeen inuu iscasilo. Xubno ka mid ahay baarlamaanka Puntland oo shir jaraa'id garwa ku qabtay ayaa waxa ay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in uu afduubtay habsami u socodka howlaha iyo xarunta baarlamaanka isla markaasina uu xildhibaanada u adeegsaday ciidamadiisa gaarka ahi. Waxa ay xildhibaanada ugu baaqeen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in uu iscasilo inta aysan xilka ka qaadin, iyaga oo ku eedeeyey in uu kala qaybiyey golaha wakiilada Puntland, sidoo kalena uu ka been sheegay fadhiyada golaha. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani in uu sugo amniga xarunta golaha baarlamaanka Puntland, oo ay sheegeen in oo ciidamo fara badan keensaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Puntland ayaa maanta buuqo hareeyay kadibna halkaasi lagu kala yaacay. Xildhibaanadan ayaa ku baaqay inuu guddoomiyaha iscasilo.